هذا علي رجع بشيء وسأني بلولين هذا دمر كيس عم يسوى وأيوة مالها مالها قار عربضة لما روي هذا جاتكو إيزي ونقدام إن معناها قف جات عن توقفك وهو ما يسمى بلولين أسكري أن مالو حك صقة هدوء أيهر تقول معونا معونا أيوة مرك مالو جذا وحي يالين أسكري إن لو عيري غلط أسكري هدي العيري حتى وح مسوي زي ذا وأيوة بالودي وايت على أسكري وصاهم بوعونا أبيني مال نقصو دقة إيش على بوركا تابوقي واحد كلاتنا دقدي واحد أقصو دقة خمرجة تأكل أقصد دجاج، مركب واحد على دولة خاتك وحيلا كل مندوريا أيضا جوجسو، مركز أسكر تجوجي كران. ذلك كي ينكر لو أركوسو باكت سبورت جيب كيس كجرتو حرق واه عبد دايم واه. ذلك يعني سو مالنا ولا مدة سيارة هو خالص الدنيا. ما فهمت؟ والله عندي لا أرد مدة بالود لا دايو مدة دلو جوجي كران ملا معها. ما فهمت؟ سو مالي بقول كيس عشان بلود اللي هذا. madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya xasan sheekh maxamuud oo la hadlay boqolaal kamid ah ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa waxa uu sheegay in ciidanka dawladda gaar ahaan kuwii ugu dambeeyay ee la soo tababaray laga saari doono ciidamada hadii lagu arko iyaga oo markaasi isticmaalaya waxyaabaha amniga dawliga oo qaadku ugu horeeyo sidaan ognahayba garoonka diyaaradaha cadde ee magaalada Muqdisho iyo garoomada kale ee dalka waxa si caadi ah kaga soo dega qaadka haddaba sidee la isku waafajin karaa hadalka madaxweynaha ee ah in ciidanka laga saarayo askarigii lagu arkay isagoo isticmaalaya qaadka iyo qaadka oo si caadi ah uga soo degaya garoomada dalka shacabka ku nool magaalada Muqdisho ayuu la dhaxqaadnay su'aal la xiriirta sida ay isku waafaqayaan hadalka madaxweynaha iyo sidoo kale qaadka sida caadiga looga soo dejinayo gudaha wadanka Soomaaliya oo dadku ay si caadi ah u isticmaalayaan oo aysan u kala socneyn askar iyo shacab intuba waxaan qaba askarta wax dhan oo dilay oo eberka ka dhigay inay tahay maxaa la yiraahdaa daroogooyin kale oo qarsoon oo qofka bilaaadanka wax u dhiba oo caafimaad ahaan oo ma fiicna dadka shacabka oo la macaamilayaan oo ma fiicna dadka maxaa la yiraahdaa maanta shaqada u dirsanayo maamulka u yihiin oo ma fiicna ana marka waxaan qaba sidaanba nin askariya oo daroogo isticmaala nooc walba noqoto ama jaad ha noqoto ama sigaar ha noqoto ama ha noqoto maxaa la yiraahdaa daawooyinkan kale oo kiniyaasha ha noqoto ama maxaa la yiraahdaa balkan qamriga ha noqoto ama tubaakada ha noqoto kulli ool qof allaah la qofkii balwad isticmaala anu waxaan qabaa in laga dhaafo inta kala ka badan inta soo harta ka badan marka walaalahay waxaan leeyahay ha iska dhaafaan ayagana wanaagka ka shaqeeyaan qeyrka ka shaqeeyaan hana noo shaqeeyaan dantoodana ha u shaqeeyaan caafimaadkoodana ha u shaqeeyaan walaal runaantii ishee waxaan leeyahay dawladda qaadka ayadaa soo dejiso haweeni maalin ugu soo diga ishee ceelboorka taabuugii waxaan kaleetana degadii waxa ugu soo diga qamriga تأكل أقصد دجاج، مركب على دولة خاتك وحيلا كل مندوريا أيضا جوجسو، مركز أسكر تجوجي كران، أيضا جوجنا أسكر توحيه سمي كران مال، أنا وح مدعويلا وعسلا جات كان يو بالودا يقشن كان لن إن على جوجيو، وح ميال ديالو أو نكل عقوستو إنه عوني كرو إنه قد كرو، كجوجنا مسوا فقيسو، وح على دولة مركور أيضا جوجسو خات كان يو وحيلا كل أو مندوريا wax hadii magaalada la keenay ma aragtay qof ma laga xirin karo waxa la rabay dawladda meesha askarigu cunaa waa la ciirinay ay dhileed bulwada meelaha ay ka soo digto waa la yaqaan hadda qaadka tusaale wuxuu imaadaa eelboorkan dawladda canshuur ay ka qaadataa canshuurta ay ka qaadato waa wax askariga mushaar loo siiyo mushaarkaas oo asnaqaadkii ku xilshaa Soomaa dawladda meesha askariga ka ciirinayd waxa la rabay qaadka inay joojiso dawladda anaga waxa dhileen meesha askariga laga ciirin lahaa waxa ka sahlan baqaadka in la joojiyo oo la daayo tan kale qaad wax ka sii daranay jiro qamriya jiro waxa meel kasto lagu iibana waa la yaqaan dawladdana way taqaana meelahaas lagu iibiyo dad kadanna way yaqaanin wax qarsoon maaha xitaa wax la kala qarsaya maaha hadda ani balwad malihi laakiin hadda u tagay caadi la iga iibina Soomaa marka dawladda meelahaas balwada lagu iibiyo dadkaas balwada iibiyaan inay qabataa la rabay oo talaabo sharciyeysan ay ka qaadato in la xisaabtanto askariyan meel uu wax ka soo gataa duu ay horta goor ma cunaa ma cunaa ay waa marka meel uu gadaa wax yaalin askariga in loo ciiriyo qalad askariga hadii la ciiriyo xitaa wax ma soo saayidaa way balwadii way taalaa soo askari ay soo aheen buu cuna askariga hadii la ciiriyana wax kasta ka suurto balwadu wadanka wax qarabay 198 ayadoo hadda ali rajab sheego sa inay balwadiin hadda dumar kay saameysaa waayo meelmaha meelaha qaar cirbada lama roo hadda jaadku easy uu noqdo in macnaha qofka jaas cunta waa qofka ugu meemsan balwad leeyo laakiin hadda balwadu aqarkeedu waxa muraa in gabdhaheena is duraan waana sababta hadda fasaadka magaalada Muqdisho zaid ku leh balwadu dhammaanteen waxaa ognahay baloodu waxa gooyo madaxda ma madaxdu macnaha amar lay sameysaa saraakiisha baloodu gooyso in roondeyso baloodu iraayso hadda dhammaanteen waxaa ognahay in sargaal la qabtay gaariga asoo qamri u saaran
مصر جالك جاري غمري أسرا أجويا يا بلود ما جالله تال ما صدق عصوا هدا الأخرى أيو بلود أن لهنا جويا وح جوي كر بلود السيد هذا نك على لهن لكن أنا ما توت هذا ما جال موش هذا ما توت ما كجوي كره وواي شقديد وما أنا مرك شقديد يا جوي كره نينا شقق كله هنا جوي كره هذا أي بي على قدي وحكري بدومي هو ما توت هنا كدي بلود وح جوي كره قفك أنا بلود لهن وايو في هذا سرقال لنا ودقمنا المعمول على أجاري كيسة يولي بحفيز كيسة غمر يال غمر يجينا لما أنت أمنا الدين سلام قطع ما قبته هذا جات كان يغير وعوايو فسادير لكن بلا وقت ماشي وبلود إيه قبل وقت جاتكوا بلود وحزولي كلام كسر كيسة ما الحين مزولي كلام ما الحين الله كي أمر وليا لا أنا فكر كيسة وأخرى عسنا وأنا تاجرنا إن بلود اللي يجوا يودن شيء أمي مصان وايو أسكري حتى مخوف إنه مشاركيس waa askari dad loo boqol qaataa bishii ama la 300 qaato taqriiban jaad kala cunaya $50 maalintii marka $100 ninka marka oo 4 maalin kadib joornaati soo dhamaado jaad kan sidoo u yala magaalada wuxuu galaa marka joornaatiga inuu bulshada dhaco ninka iimaan ilaahay si ninka ilaahay iimaan si marka roob jaad cunayno cawska inoo keenta qaacin inoo keenta saas ay taana dalka Kenya ninka lagu arko soo baaget sports jeepkiis ku jirto xarig waa xabsadaan way dalkeena Soomaaliya wuxuu la mid yahay siyaarka uu qaalisay dunida ما فهمت والله عند ديلا أرد من دبل ود دلا دايو من دليل وجوجي كرم ملا معها ما فهمت سو مالي بقول كيساشن بلود اللي هذا بقول كيساشن بلود استعمالها ما فهمت تمان كسو أرد بس بلود استعمالين ما فهمت هذه والله عند ديلا كو الجوجي أرد جات كيسيار قال جوجي وعكلا السكو ما عند ديلا وفكر عادي هذا في عن وأنا وح ولي قد السكو هيو بالود يا أسكري ما بسكو في عنبه واحد ضد كل ينعيان waxaa dadka ay u baabinaayaan waxay u yaani ay amaanka yaani badana u suuleey askari waa iska saxnaa jaad u cuna taas horta waa dhibaato ugu weyn oo haysta waa askarta halkii kilo $4 iyo baral waxaan shuraa waa tii dhibaatooyinka maalin weyd ka taagnayd oo isku haystay dabcan marka xagee waxa la rabaa in la fikiro oo loo fikiro qaabkee lagu joojin kara waa fahmi karnaa anaga dhan qaabku lagu joojin kara maahan askari in loo dhaho waraa macuuni karteen maahan waligoodna kuma joojinayaan xaqiiqa marka laga hadlo wiil ayaana ku joojin karin aabihi dhalay ayaana bulwad ku joojin karin ilaa uu xiro dhaqan celin ku xiro ka tasho u geeyo marka heerkaas dhana la la maraa ka waran madaxweynaha duq qudbay u dhahnay oo aniga askari aan bulwad lahayn bulwad cunay waxa waa ima soo galo macquul ma noqonayso kumanaan askari aan cunto waana wada joogan laakiin halka shay uu madaxweynaha haday dhab ka tahay uu ku xaqiijin kara arintan waxa waa waana ku taageersanahay inu jaad kan kayo kasoo dagaayo u bat damb jooje daroogo waay waa daroogo cad waa daroogo dhibaato ku haysa jiilkanaga waa wadankanaga wuxuu la degilay wallahi waa jaadkaas hadii askarta laga joojiyana dibku waa naga dhaafayaan dilka iyo balaayada iyo waxa san waa naga dhaafayaan zakari ahmed muuse tiidiga shabeelle muqdisho internet plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo 100 daqiiqo oo ah ku hadal bilaash ah